halkani waa wadani news ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay meel uu ku qoran yahayna ma jirto taa macnaheedu waxay tahay dadku waxa ka fiican xoolaha mas'uuliyiinta iyo qofka maanta wadada maraayo waa isku xuquuq madaxda gobolka banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyeyga ahna duqa magaalada muqdisho dhammaan saaxiibada kale waalidiinta iyo caruurta marka hore waxaa idin leeyahay innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun nafteedu waxay ii sheegaysaa in wax dhibaato weyn ina wada gaartay laakiin qalbigeygu wuxuu ileeyahay waa inaan adkaysanaa kana socnaa waxaa u soo istaaga ma aheen inaan khudbad iyo xasuus badan aan idin geliyo dhagacada anoo caadiyo faraxsan baa iska yimid oo ducada wax ka qaadanaya dhagacada dib inoo celiye marka xusuusta uu dib noogu celiyaa saameyn igu yeelanayso marka idinkana waxaa rajaynayaa inaad ii dulqaadataan marka hore ilaahay ha u aqbalo ducadii walaalaheen halkan iyo qur-aankii ah loo sameeyey inteena kaleeto oo weli qaluubtoodu xanuunsan tahayna ilaahay beddel kheyr qabo iyo faraj kheyr qabo ha inoogu sameeyo waxa aan u soo istaaga waxa ay tahay inay dadkaas marna mudanugu doonye oo kaa codsanayno sida maanta aad u taagan tahay ee aad habeen iyo maalin aad xasuustaadu ay ugu jirto waxaan kaaga fadhinaa mudan ugu doomiye dhiiggeeni meesha ku daatay cadaalad inuu helo kayskaas mudan ugu doomiye wax cadaalad ah oo loo helay ma jirto wax dhacan hadda maahan laamiga ma kalmo karmo wax ka dhacoo kale xafiisyadii ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay meel uu ku qoran yahayna ma jirto taa micnaheedu waxay tahay dadku waxaa ka fiican xoolaha mas-uuliyiinta iyo qofka maanta wadada maraayo waa isku xuquuq iyadoo ay saas tahay haddana waa in wax la iska weydiiyaa wax yar aan rabaa inaan dib idinkugu celiyo laba bilood ka hor qaraxa markuu dhicin degmadeeda qarax baa ka dhacay dad baa loo soo xiray hay-adaha amnigana ay igu wargeliyeen inay ka dambeeyeen laakiin ilaa hadda ma arkin xarunta gobolka banaadir wixii ka dhacay qof loo qabsanayo ma arkin mudan ugu doomiye waxaa jirtay halkan dad laga qaqabtay baaritaanadii caleema saarkaagii dad laga qabtayaa jira halkan xaggee ku dambeeyeen waxaan maqalnay iyagoo maqan in la xugmiye xaggee ku dambeysay adigaa kaaga fadhinaa maanta meeshaan haddii aan ka wada tagno ee dunidan aan ka tagno gudoomiye caruurteeniyaa joogto dadkeeniyaa joogaan waxayna naga sugayaan dhammaantood adigana kaaga fadhiyaan oo waxaa tahay qofkii la wareegay mas-uuliyaddaas qofkii qaaday aa tahay waxay kaaga fadhiyaan wax cad ay kaaga fadhiyaan si maanta aysan u noqonin in gudoomiye cumar markuu joogay ma igu wareejinin xogtaas aan lagu dhihin gudoomiyow waa ku baryeenaa dadkaadiyaa nahay caruurtaadiyaa nahay waxa wada joogo culays adig ku saaran waaye waxa aad ilaalinaysid maanta waalidiinta halkan iyo caruurta culays adig ku saaran waaye oo laga yaabo in mushaaraadkoodii dadkii dhintay aa bixisay waa laga yaabaa macquul waaye shaqaalihiina weli aynaysa qaadanaa macquula waxaa intaa ilaalinaysana waxay tahay agoonta iyo hooyooyinka inaad daryeelaysid gudoomiye mar kalaan kugu celinayaa qof wax loo sheega ma tihid waa ka dhan tahay laakiin waa xasuusin adiga iyo madaxda qaranka oo dhammaantood aa saaxiibnahay keeskeena meel ay ku sheegaan qof iga wareysatay ama i tiraahday maanta aniga iyo gaboosaan nafi nagu jirtaa oo dad hadli kara ah waxay dadkii wax gaareen oo dhiiggooda uu saa'id ugu daatay saacaddaanoo kale laba sano ka hor aniga waa laigu muransanaa ehelkaygu inaad dhintay iyo diiwaan gashteen xarunta gobolkana waxaa dad badanoo saaxiibaa iiga tageen inaan meed ahay laakiin maanta waa noolahay alxamdulilaah dadkii ku faraxsanaan lahaa inaad dhintay oo dad badan oo ka mid a aabbahay ay soo waceen oo cadowgu uu ka mid yahay ay ku yidhaahdeen gabadhaadii bakhtigeedii ka doono meeshiiay ku jirtaaye aabbahay maanta wuu nool yahay alxamdulilaah qalbigiisii maanta waxa uu dareemayay saacaddii markii waxaas loo sheegay maanta wax ka wanaagsan uu dareemayaa waxaan rabnaa inaan aragno oo aan ogaano wixii nagu dhacay waxay ahaayeen qabar gantaal korna looga soo tuuro ma aheen dad shaqo ku jiraa aheen wixii noo soo galay keyskeeni siduu ku dhammaaday waan ku barayaa mudan gudoomiye adoo kaashanaayo madaxdeena sare dabagal
oo dad loo ciqaabayo na tus anaga sharciye qaan ah wax la doodi karnay laakiin hadaan inta ka weyn xafiis kale ma ka dooni karno ceebay nagu tahay inaan istaagno xafiisyada kale ee qaranka oo dhahana aaway hadii gobolka ay ka weyn waan ogahay inaan ka shaqeysay waxaan rabnaa in dad loo soo xiray aan aragno gudoomiye aan ku ciqaabano cadawgu waxaan leeyahay sidaan hore u sheegayba October 20-keedii haddaad jecleydeen quluubteena inay wax gaarto quluubteena idinka waxaad noo geysateen mana gaari karaan dhibaataa idinka noo geysateen quluubteena gaar uma saameyn karaan oo waayo waxaan nahay dad muslima yaqiinsan qadarta ilaahay waxaan nahay dad ilaahay uu u soo diray ummaddiisa inay u khidmeeyaan waajibaadkii allahna saaray baa gudanaynay ma ahan awooda idinka idinkaga baqaynay ma ahan wax dakana gaarho idinka a idinka leenahay ma ahan wax dakana gaarho idinka a idinkaga cabsoonayno guryaha idinkaga jirno laakiin waxaan nahay waajibaadkii ilaahay uu faray oo qof kasta oo muslima oo adduunkan korkiisa saaran waxaa loo keenay in uu ilaahay acmaashii ugu talagalay uu maxaa la yidhaahdaa guto annagana qayb baan ka nahay intaa waxaan ku faraxsanahay inaan maanta haysto wax aan aakhiro la hortago anoo og inaan ahay muslim daciif ah oo dembiyaadkeennu ay badan yihiin haddana waxaan haysanaa dhiiggeenii xubnaheennii naga maqan meel aan kula doodno oo maxkamad ilaahay agtiisa aan kula korno adduunkana aan ku arki doonno caloosheennu way adag tahay indhaheennaana iscelin karin laakiin quluubteenna way adag tahay hooyooyin ha oynina ilmayaho ha oynina waalidiintiini waxay joogaan jannada waxay ku raaxaysanayaan jannada dhammaanteenna waxaa noo ballana si caasimadan horumar iyo ooyin dambe aan uga tanaasulino annagoo gacmaha isqabsanno maayarkeenna keligiis wax ma qaban karo 17 degme keligood wax ma qaban karaan 2 taliyeed keligood wax ma qaban kara dhammaanteenna waxna laga wada sugayaa wallaahi alcadiim dhexda u xiranno cadowgana iska soo saarno aan dar yeelana dadkeena iyo deegaankeena gudoomiye iga raali noqo haddaan emotion noqday waxaan rajaynayaa inaa ii cudurdaari doontaan oo waayo waxaan ahay qof lagu muransanaa 2 sano ka hor inay dhimatay iyo inay nooshahay qalbigaygana waa dareemi kartiin. Wararkaanu ka helayno magaalada Garbo Ciise ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Anfarta ay maanta la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Garbo Ciise waxay hore uga tirsanaan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida hase yeeshee waxaa maamulka Anfarta lagu wareejiyey xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya Anfarta iyo Soomaalida oo ay dad badan ku dhinteen dadka deegan dadka ku nool magaalada Garbo Ciise maanta ka qaxay halkaas waxaa ka mid ah Axmed Roble Cumar oo igu waramay khadka telefoonka waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda Garbo Ciise xaaladda Garbo Ciise waxa weeyaan hadda saacadda aan joogan kula hadlayo dhowr saacadood ka hor waxaa dhacday in milishiyaadkii Anfarta iyo heylka Anfarta iyo deegaankii Anfarta inuu gacanta ku dhigay magaaladii dadkii meesha deganaasi wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xerada ciidan ku jira bay noqdeen weerarka meeqaas u bilowday dagaalku wuxuu bilaabmay meelaha 10 iyo barkiis waxnimo bilaabmay waxaa meesha joogay ee ku dagaalamayeen waxa weeyaan dad xoolo dhaqata iyo dad shacab oo magaalada jooga ayaa weerarka lagu soo qaaday hoggaan dadkiisii wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo hadda ma kala garanayno magaaladii inay gubeen hadda xaggee la hadlaysaa haddaan waxaan kala hadlayaa Garbo Ciise meel u jirta 1 kilometer ayaan joogaa marka uu weerarka dhacay xaggee joogta adiga anigu waxaan joogay magaalada ayaan dhex joognay ahayd kokii xabadu ay bilaabantay ayaan dhowr qof oo aan ku jiriyaan xagga uu soo baxnay benedeed dabkiisii rasaa dagaalkiisii uu ballaadhay 4 beeni garjibay Anfarta kasoo gashay magaalada Garbo Ciise dadka wixii nool ee hale hadda waa qaar miskiidkii ay galeen miskiidkii ku dhiisa quri baasuka iyo waaweyn bay Anfarta ku garaacaysaa iyaalkii iyo dhowr qof oo haween ah inayaku waxay galeen xerada makalaakiyaga ayay galeen militariga magaalada Garbo Ciise oo uu dagaalka ka dhacay soo ma joogaan ciidamo ka hortagaya kuwa Anfarta ee aada sheegtay inay idin soo weerareen ciidamo soomaaliyeed ma joogaan Garbo Ciise ciidamada Ethiopia militariga ayaa jooga iyo kuma soo dhex gelin hadda 2 cisho ka hor shacabka intay la wareeriyeen ayay yidhaahdeen dadkiina soomaaliyeed inaad meesha aad ka guurtiin oo ka baxdiin magaalada oo ajaabintan anaku aanna bixinno magaalada naga saarno inaad qaadatiin iyo inaad deegaanka Anfarta aad u gulaatiin labadaa kala doorta bay nagu yidhaahdeen waxaan ku nihi waranagu dad soomaaliyeed baan nahay Afar ma rabno haddii Anfarta la laynaysa hanad leyso deegaanka iyagii baan jibnaa Afar ma ogolaanayno kamana baxaynaa nirid magaalada
لكن هذا كور ولا يدين راعي مرك هذا ما حد كود يدنتين هذا كور في الشرع الراعي أنا اللي راعي هذا حكم كي بي ألف يعد إلى من راعي مرك إثبات الكتب بيد عين وحنا ندي أنك وحنا عدد صوماليات شرع الراعي أنا اللي راعي ما ربنا أيان ندي الدعوة بدل ما سميني بيجان كصوماليات القدس كابينت قا كيف رشتك قا كي خلدنا أسد هم قال اللي راعي عفرت وان كلا من اللي قا كيدي قا كفر مصوصارة محامك إلين قرشي سندة أنا قا وحنا قرشي سمتقنا ناش هذا عن كل لني الدجاج كيجا إلا ما تقنا حد إن أنا كنت مثال كذا إن جيوبنا ونكتشين وش دمنا هذين تو هدي عن بدر بدرنا ديا درجار عن هلا إلى المجال كل عمنا هلو وش كتاي وش داو عن هلا قال ماشي عن كل منو كتشين وش كذا مجا بدرنا تقعد سوي سان في هاي بدرنا بكي حوالا نقتل هاي المجا باش هو أكبر لقاس طب ليه أنا يا لي هم بدرنا كسوي نما بدر سماريد وبدرنا كسوي نما جفتا دانبو أسوأ Halkani, Howard News.